تعوضي يا الكسود وادا على سيدي ميديا فضلا هديا نقع سوكا سبسكراب سعر قبل الفرد داوريك وقدمي دولة فدرة كصوب ماليا او كسو فتهي السياسة دي معارض اد وحو كان كدي مكي عدالة درها لغو ايه دي اسلام مركاسيني ما انتا اكتنا الشي بوق علماء دي اسلام مركاسيني دلكي قبدي رأي المسا يا اسسوك تريا محت سلا دو ايمن كود لغن دولة فدرة كصوماليا اسلام مركاسين كنت المامي دولة فدرة كصوماليا اني حق جرين تكوبيت اسلام مركاسين اي كود احمل منتي حسي اشي اسيقونا عبين صوم بندقين ايو قرال صوت بندق اسلام مركاسين كوغر باشي دولة فدرة كصوماليا اسلام مركاسين لنا عكالنا اسو دريفرين اه ان شيخ امول حسي شيخ حسب شيخ امول ايو شيخ سوفيدا اما علماء سوفيدا ايا وحي كتاغيهن برنامبحي اد وحوغن اسلام مركاسينا شيغي ان مرنوا ان لو قبا كارين مغالده مقدشو ان محاضره او شيخ امول جيدني حسي شيخ ما حصلت وحو يري حلبان ما حصلت ايا دولتا كو دليلي قابك اي وجهيسو محاضره او شيخ محمد عبد امول oo qorsheynaya inuu ku qabto magaalada Muqdisho maalinta Axad isla markaasina muran xoogan oo kala dhaxeeyo culimada suufiyada isla markaasina magaalada ay iminka gelgelinayso muhaadarada Sheikh Umul oo ku qabanaya garoonka ciyaaraha ee Engineer Yariiso iyo kacdoonka ahlu sunna natiijada ka dhalan karta nabad iyo nolol ma isweydiyeen ayuu yiri Mahad Salaad oo ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook isla markaasina ciwaan ugu dhigay nabad iyo nolol ma isweydiyeen asigoo ula jeedo dawladda federaalka Soomaaliya ama xal ee ninka lagu magacaabo Xasan Sheikh ninka lagu magacaabo madaxweyne Farmaajo iyo ninka lagu magacaabo Khayre ayuu ula jeedaa nabad iyo nolol Mahad Salaad ayuu yiri Mahad Salaad ayaa yiri sida in dalla aanta ay hay'adaha amniga iyo warbaahinta dawladda looga isticmaalayo buunbuuninta Sheikh Umul waxay dalil cad u tahay sida fikirka xagjirka ah ee ugu sii xoogganeysanayo hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasina aan kala aqoonin xagjirka iyo waxa saxda ah iyo waxa qaladka isla markaasina ay ku xoogaysteen xagjirnimada ayuu yiri ma jiraan wax cadeymo madax bannaan oo ah taage oo ah taageeri kara ama hadalka ninkan kasoo yeeray taageeri kara Mahad Salaad ee ah fikirka xagjirka ah ee ugu sii dhex xoogganeysanayo hay'adaha dawladda Soomaaliya sidoo kale isna soo ma bandhigin wax cadeymo ah hase yeeshee waxaa laga yaabaa dawladda federaalka Soomaaliya inay hadalkaasi ku qabsato xildhibaanka maadaama uu wax cadeyna soo bandhigin arrintaasina ay tahay mid aad u weyn oo ah in dawladda amniga ama ciidamada hay'adaha amniga ay ku dhaxmilmeen xagjirnimo ay tahay qodob aad u weyn isla markaasina laga yaabo in asiga jawaab la soo siiyo xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay Sheikh Umul ugu baaqay inuu u jeediyo muxaadaro oo ku waaniyo kooxda xagjiriinta ah ee isqarxisa isla markaasina Al-Shabaabka ay ka mid yihiin Sheikh Umul hadduu dadka Soomaaliyeed wax anfacaya u wado aniga waxaa qabaa in uu waaniyo waxa uu sheego kuwa ummadda Soomaaliyeed maalin walba qarxiya ee dhaliishada fikirka xagjirka ah ee isaga iyo saaxiibadiis horay u abuureen ayuu yiri xildhibaan Mahad Salaad kuwa culimada sheeganaya ee hoteelada Muqdisho dawladda u jiifana waxaa leeyahay Sheikh Soomo wax uu aaminsan yahay ayuu difaacayaa ee adigu haddii aadan Allaah ka baqaynin walba ummadda ka xisho ayuu sii raaciyay asigoona ula jeedo wadaadada culimada xalay u soo jawaabaya Sheikh Soomo oo ah culimada Soomaaliyeed ama afhayeenkii soo hadlay ee hoteelada qaarkood degan ayuu ayagana saa u garbaashay hase yeeshee lama oga jawaab inuu ka heli doono culimada maadaama uu yahay nin xasarad leh oo isla markaasina dad badan ay ku xiran yihiin laga yaabay qoraalada uu soo dhigay ee ka falciliyaan kumanaan qofood hase yeeshee dawladda federaalka Soomaaliya una aragto in hadalka uu ku hadlay ay dhib weyn u keeni karo ummadda Soomaaliyeed dhinaca kale Yuusuf Garaad oo soo bandhigay hab baaritaan cajiib ah loogu ogaan karo ciddii dishay Almas Cilmi oo xiisadeeda ay ka taagantahay gudaha Muqdisho waxaa ummadda Soomaaliyeed ama dadka daneeya Soomaaliya ay la yaaban yihiin gabadhan aabaheed lagu dilay Muqdisho ayadina iminka lagu dilay ilaa haddana wax cadaalad ahaan lala yaabin haddaba wasiirkii hore arrimaha dibadda oo soo bandhigay in baaritaankan ay dowladda wajahdo haddii baaritaanka ay samaysana ay soo ogaan karto ciddii dishay gabadhaasi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ah ku hadlay hab baaritaan loogu ogaan karo cidda sida rasmiga ah ee xabadda lagu dilay Almas Cilmi Cali soo riday iyo halka laga soo riday ayuu yiri qoraalka ayuu u dhignaa sida tan asigoo faahfaahinaya lama fudaysan karo geeridii Almas iyo goobta ay xabaddu ku dishay ayuu yiri Almas Cilmi Allah ha u naxariisto Rabbi ha u hooyo Jannatul Firdaws waxa ubax noloshiisii la dhaafiyey isaga oo curdun ah ayuu yiri
waalid walaal qoys iyo saaxiibadii faraha badnaa samar iyo iimaan allaha ka siiya ayuu yidhi wasiirkii hore. Goobtu waa gudaha, xindaabka lagu tilmaamo in aad loo ilaaliyo kama foga dabaha ay diyaaraddu ku rooraan, ayuu yidhi, marka ay kacayaan iyo marka ay soo caga dhiganayaan, iyo weliba hool lagu doortay laba madaxweyne iyo laba guddoomi baarlamaan, asigoona arintaasi ula jeedo in ay gudaha xalana tahay maadaama ay tahay meel sidaa u weyn, isla markaasina aad loo ilaaliyo, arintani ay ka dhacdo isla markaasina cadaalad darro laga waayo waa mid madaxa ummadda Soomaaliyeed aan gali karin. Wuxuu yidhi waa lama huraan in la sameeyo baaritaan sax ah, cilmi ku qotoma su'aalaha macquulka ah ee taagan oo u helo jawaabo aan la burin karin, ayuu yidhi. Haddii qaliinka xaqiiqda doonka ah ee geerida dabadeed lagu hayo xogasha ay xabaddu ka gashay jirka almas, lana helo jooga ay dhulka ka sarraysay meesha ay xabaddu uga dhacday, ayuu yidhi, waxaa fududaynaya in la helo barta ay xabaddu dhulka uga dhici lahayd haddii aanay almas ku dhici lahayn, iyo xagasha ay dhulka la samayn lahayd, ayuu yidhi. Marka intaa la helo, ma dhib badna in qiyaas xisaab ku qotonta lagu soo saaro jihada iyo xabadda ku timid iyo iyo marinka ay hawada ka soo jeexday halka uu ahaa, ayuu yidhi. Xabadda maadaama la hayo, haddii loo abtiriyo oo la ogaado nooca qoriga ay ka dhacdo, masaafada ay gaari karto iyo xawaaraha ay ka safri karto, lana og yahay barta ay dhulka uga dhici lahayd iyo xagasha ay kula dhici lahayd, waxaa fududaanaysa, uu yidhi, in la garto halka xabaddaasi laga soo riday iyo goobta laga soo riday ama gabadhaasi in loogu talagalay ama inay iska soo dhacday. Jooga in la soo saaraa ma dhib badna, waa cabirka ogaada kursiga gaariga ay fuushayne uu ku sarreeyo dhulka oo lagu daray joogeeda fadhiga ah oo ku eg barta ay xabaddu uga dhacday, ayuu yidhi. Cabirkaas waxaa lagu soo saari karaa in qofka almas la dherer ah lana miisaan ah lagu fariisiyo kursiga ay fadhiday ama gaarigii lagu dilay la dhex fadhiisiyo kadib ayaa la heli karaa, ayuu leeyahay. Ma ahan wax aan iska mala awaalayo, ee waa baaritaan noociisa oo kale ee caalamka hore loogu adeegsaday laguna guuleystay, ayuu leeyahay. Haddaba Yuusuf Garaad oo tilmaamtaasi siinaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arintaani sheegay. Marka intaas jawaab loo helo, ayaa laga shaqayn karaa sidii cadaalad loogu heli lahaa, marxuumad loona xaqiijin lahaa in uu sugan yahay amniga garoonka kana howlgala amniga garoonka kana iyo kan howlka doorashada iyo shirarka waaweyn ee la isku halayn karo, ayuu yidhi. Maadaama ay tahay meeshaasi meel la rabo in laysku haleeyo ee shirarka waaweyn ay ka dhacaan, caalamka ay yimaadaan, isla markaasna laga yaabo madaxda Soomaaliya inay tagaan, hase yeeshee baaritaankan waxa uu leeyahay waa baaritaan anfacaya dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan subscribe, saaro gumbeelka furo oo nala joog Calan Sida Team ka mid noqo. Thank you.